salaama saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka dabagalka wararka. Washington bisha tobanaad sanadka 2021 qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: madaxweyne farmaajo oo khudbad ka jeediyey caleemasaarka, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo muxuu kaga hadlay khudbadaasi. Warbixin ku saabsan warkeenna ayaan ku eegi doonaa: safarka roob leh ee dalka Qatar oo laga soo calaamaynayo, kiiska weyn khilaafka u dhexeeya isaga iyo farmaajo, iyo dowladda Qatar oo la sheegay inay doonayso in miiska wadahadalka isugu keento madaxda Soomaaliya iyo Kenya kahor intaysan maxkamadda ICJ ku dhawaaqin go'aankeeda ku aadan cidda iska leh badda ay muranka gelisay Kenya. Farmaajo iyo Roble oo la sheegay in heshiis qarsoodi ah ay ka gaareen kiiska Ikraam Tahliil, maxayse tahay sababta ay u aamustay hooyada dhashay Ikraam Tahliil? Xog waran ayaan ku eegi doonaa. Taliyaha booliska Xijaarna waxaa lagu eedeeyey shirqoolka iyo afduubka odayaal ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed. Maamulka Koonfur Galbeedna guddi ayuu u saaray dadka laga soo musaafuriyey Laascaanood, iyo senator dhagdheer oo shaaciyey qorshaha ka dambeeya dagaalka ay wadaan ururka Ahlu Sunna. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtay janaalkan, ku soo biir oo subscribe saar muuqaalka laagsaar sheergare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku maadsantaa inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatana warkiiyo fidsan. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka xukuumadda cusub ee Itoobiya ayaa shacabka, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusub ee dowladda Itoobiya ugu hambalyeeyey doorashooyinkii guuleystay ee ka dhacay dalkooda Itoobiya. Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo khudbad ka jeediyey munaasabaddaasi ayaa saaxiibkiis Abiy Axmed ku ammaanay horumarka uu gaarsiiyey dalkiisa Itoobiya muddadii xilka uu hayay. Farmaajo ayaa shacabkii dowladda Itoobiya kaga mahadceliyey soo dhoweynta diran oo ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa, taasoo ka tarjumaysa xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dowladoodu. Inta Farmaajo uu ku sugan yahay Itoobiya, waxaa la filayaa in kulamo kala duwan uu la qaato madaxda ka soo qayb gashay xafladda caleemasaarka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in dowladda Qatar ay doonayso in miiska wadahadalka isugu keento madaxda Soomaaliya iyo Kenya kahor inta aysan maxkamadda ICJ ku dhawaaqin go'aankeeda ku aadan cidda iskale badda ay muranka gelisay Kenya. Dhanka kalena maxay tahay sababta ay xukuumadda Roble si cad ugu sheegin ujeedka dhabta safarka Roble ee dalka Qatar? Warbixin arrintaasi ku saabsan iyo wararkeenna kalaba waxay noo faahfaahinaya wariyaheenna. Waad maasanta, halkan waa janaalka dabagalka wararka daawadayaal. Haatana markaanu sii anbaqaadno qodobada warka janaalkana. Wafdi uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray dalka Qatar kadib markii uu casuumaad ka helay amiirka dalkaas Sheikh Tamim bin Xamed Al Thani, sida ay sheegeen dowladda. Dowladda Soomaaliya waa faahfaahina kama aysan bixin waxa ay ku qotonto booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Qatar, balse dowladda waxa ay sheegtay in ujeedka booqashadu uu yahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Ujeedada booqashada ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa ah sii xoojinta cilaaqaadka labada wadan ee Soomaaliya iyo Qatar. Ra'iisul wasaare Roble ayaana inta uu joogo Dooxa waxa uu kulan la qaadan doonaa amiirka dalka Qatar Sheikh Tamim bin Xamed Al Thani iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Khalid bin Khalifa bin Cabdul Caziiz Al Thani, ayuu yiri afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow. Lama oga in Qatar ay ra'iisul wasaaraha kala hadli doonto khilaafka siyaasadeed ee cirka isku sii shareere ee kala dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladda Qatar ayaa lagu yaqaan inay si weyn u taageersan tahay dowladda uu hogaamiyo Farmaajo. Qatar waxay bishii May ay sanadkan kaalin weyn ka qaadatay dib u soo celinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya oo ka dhex taagnaa khilaaf diblomaasiyadeed. Amiirka dalka Qatar Sheikh Tamim bin Xamed Al Thani ayaana dadaal ka geystay inay heshiiyaan Soomaaliya iyo Kenya, sida uu xilligaasi xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala.
Soomaaliya inay dib u soo celiso xiriirkii diblomaasiyadeed ee la lahayd dalka Kenya waxa ka dambeeyay markii amirka dalka Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani uu dadaal ka geystay inay heshiiyaan Soomaaliya iyo Kenya Qatar ayaa bilooyinkii la soo dhaafay ku oolaneed xaalinta khilaafaadka diblomaasiyadeed ee ka dhex taagnaa Soomaaliya iyo Kenya ayuuna yiri wasiirkaas Rashid Abdi oo falanqeeya arrimaha geeska Afrika ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay in Qatar ay ku talaabsanayso dadaallo ay ku doonayso in wada hadal ay dhex dhigto Kenya iyo Soomaaliya ka hor go'aanka la filayo inay gaarto maxkamadda cadaaladda adduunka 12ka Oktoobar kaas oo ku saabsan muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya u dhaxeeya Qatar waxay bilaabaysaa wada hadal u dhaxeeya Kenya iyo Soomaaliya ka hor inta aan la shaacin go'aanka dacwada badda 12ka Oktoobar xukuumadda Doha waxay ka tahay hordeg diblomaasiyadeed oo ay ku baajineyso in mar kale uu sii xumaado xiriirka Nairobi iyo Muqdisho Rashid ayaana intaas ku daray in Doha ay kaashanayso xiriirka iyo maalgelinta labada dal ay la leedahay dawladda Soomaaliya waxay hore u sheegtay go'aanka dib loogu soo celiyay xiriirka labada dal uusan wax saameyn ku yeelan doonin arrinta dacwada badda ee labada dal Qatar iyo Soomaaliya waxa ka dhaxeeya xiriir qoto dheer Qatar waxay Soomaaliya ka caawisaa mashaariic horumarineed oo ay dalka ka fulinayso sida dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye waxaagaagay daawadayaal imikana waxaan u eegaynaa xuku aadan sababta loo bilaabi laayay baaritaanka kiiska Grand Tahliil iyo hadal ka soo yeeray Roble oo tuun abuuray sida uu xukun ku helay dabagalka wararka waxa wali ilaa iyo hadda bilaaban baaritaanka kiiska Igraan Taliil Faarax oo la tuumayo inay ku maqan tahay gacanta hay'adda sirdoonka Soomaaliya ENISA maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaaliyaha ayaana wali qaadin wax talaabo oo ku aadan kiiska Igraan mana aysan ka jawaabin codsiyo badan oo uga yimid shacabka iyo qoyska Igraan oo ah in si degdeg ah loo gudagalo kiiskan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo toddobaadkii tagay isna khudbad ka jeedinaya xaflad xiritaanka doorashada aqalka sare ee gobolada Waqooyi ayaa sheegay hadal dad badan lama filaan ku noqday oo ahaa in aan baaritaanka wali la bilaabin Roble ayaa yiri maxkamadda ciidamada waxaan faray in ay baaritaanka bilaabaan haddana waan ugu celinayaa in ay baaritaanka degdeg u bilaabaan hadalkaasi wuxuu xaqiijiyay in baaritaanka kiiska aan wali la gudagalin dhinaca kale waxaa maalmihii tagay xoogeystay wararka laga helayo xafiisyada madaxweynaha oo waqtigu ka dhamaaday iyo kan ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Roble oo sheegaya in isfaham qarsoon laga gaaray kiiska Igraan wali ma cadda nooca uu yahay isfahamka laga gaaray kiiska haadiiba uu jiro waxaana muddooyinkii dambe socday dhexdhexaadin laga dhexwaday labada masuul inkastoo aan wali saxaafadda lala wadaagin natiijada ka soo baxay wada hadalladaasi sidoo kale waxaa baryahan istaagay hadalladii ay qoyska Igraan Tahliil ka sheegi jireen saxaafadda waxayna taasi keentay shaki in uu jiro isfaham haddii ay run noqoto in kiiska Igraan Tahliil lagu dhameeyay isfaham iyo wada hadal waxay taasi dhaawici doontaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo hore u balan qaaday in qoyska Igraan ay heli doonaan cadaalad shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa in aan markastuu taaganahay cadaaladda dhammaantiin cadaalad ayaana deeqdo gabadheenii Igraan Tahliil Faarax cadaalad way helaysaa kuwii dhibka u geystana ama maanta aan helno ama beri aan helno insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo gali doonaan ayuu yiri ra'iisul wasaar Roble toddobaadkii tagay kadib hadal uu ka jeediyay magaalada Muqdisho kiiska Igraan Tahliil ayaana hoos uga dhacay sidii la filayay hadii ay ahaan lahayd dhanka siyaasadda iyo midda cadaaladda geesta kalena taliye xijaar ayaa lagu eedeeyay shir qool iyo afduub odayaal ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed xildhibaan Cali Sheikh Cabdullaahi Cali Afgooye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa taliyaa ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ku eedeeyay inuu degmada Afgooye ka afduubtay nabadoono waxa uu sheegay in markii hore odayaashan loogu yeeray toddobaad ka hor inuu la kulmayo taliye xijaar haase yeeshay shir qool loo maleeyay loogu taxabay xaabsi ayada oo si badil ahna loola dhaqmay odayaasha waa sidoo uu sheegay
CAD-da markii la geeyay odayaasha wuxuu yidhay soo noqo hal saac ama laba saac kadib arintan wax weyn ma ahan odayaasha wax yar ayaa wareysanayna waana soo deeneyna arintaasi ma dhicin maalintii markaan tagay afar saac waxaa dhacday bulac in uu meeshii ka maqan yahay oo odayaashii kabaha laga siibay oo xabsiga la geliyay ayuu yiri Cali Afgooye maalintii xigtay ayaan subaxii tagay CID-da anigoo ay weheliyaan odayaal ka soo jeeda degmada Afgooye wuxuu noo sheegay in waxba jirin oo baaritaan yar lagu sameynayo odayaasha oo tuhun ku jiro waxa uuna sheegay in odayaashaasi aheyn shabaab anigana waa cadowgeyga shabaab ayuu yiri xildhibaanka sidoo kale wuxuu sheegay in arrinta loo xiray odayaasha ay tahay mid siyaasadeysan si sharci darro ahna ugu afduuban yihiin atariyi xijaar iyo buulac waa sidoo uu hadalku u dhigay wuxuu baaq cod dheera u diray ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo uu ka dalbaday inuu soo farageliyo arrintan odayaasha uu ku sheegay inay si sharci darro ah ugu xiran yihiin atariyi xijaar ugu dambeyntii waxa uu sheegay in mas-uuliyadda wax kasta oo soo gaara odayaashaasi duusha uu ridan doono atariyi xijaar kuwaasi oo si shir qoola ugu taxaabeen xabsiga waa sidoo hadalku u dhigay xildhibaan Sheikh Cabdullaahi Cali Afgooye halka dowladda wadayaal naga la socotaan waa janaalka dabagalka wararka senator dagdheerna waxa uu shaaciye qorshe la yaab leh oo ka dambeeya dagaalka hoggaanka Ahlusunna senator Cabdi Axmed Duxulow dagdheer oo ka hadlay dagaalka Ahlusunna iyo galmudug ayaa sheegay in hoggaanka ururka Ahlusunna wal jamaa dib ugu soo laba kacleeyeen xilligan sidii ay madaxtinimo ku heli lahaayeen waxa uu sheegay in Sheikh Shaakir iyo hoggaanka kale ee Ahlusunna aysan daacad ka ahayn la dagaalanka Al-Shabaab oo ayagu uu sheegay in abaabulkooda ciidan uga dan leeyihiin la dagaalanka argagixisada Sheikh Shaakirow Shabaab la dagaalamimee sidee mushkilo hanoo keenin xil baad rabtaane qoor qoor annaga dooranay laba sano u dhiman imaaw waan ku dooraneyna laakiin inaad macallimiintii dugsiyada quraanka qoriyo ku soo xirto sharaf ku heli meesid iga qora haadi dhuusa mareeb gacanteena ka baxdo wax galmudug la dhaho ma jiraan ayuu yiri xildhibaan dhagdheer sidoo kale wuxuu ugu baaqay hoggaanka Ahlusunna oo ugu horeeya Sheikh Shaakir in xilka ay raadinayaan u soo maraan wada saxa isla markaasna la karaameyn doono maadaama ay talada wax ku leeyihiin waa sidoo uu sheegay qofka hadii uusan maamul rabin waxaa la yiraahdaa dowladdiid anigu waxaan leeyahay hal la wada fariisto oo Sheikh Shaakir ha yimaado dhuuso mareeb oo waxaan leenahay Sheikh Alla karaameeyo senator dagdheer ayaana carabka ku adkeeyay in xiisadan lagu dhameeyo wada hadal iyadoo la tixgelinayo hoggaanka Ahlusunna oo ugu baaqay inay damiyaan xiisada dagaal ee ka taagan deegaanka kamid ah maamulka galmudug hadalka dagdheer ayaana imaanaya xilli xiisada Ahlusunna iyo galmudug isku badashay dagaal sababay qasaare isku jira dhimashada dhaawac oo hor leh isla markaasna deegaanka dhowra ay ka baxeen gacanta maamulka qorqor dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa ay guddi u saartay dadka laga soo musaafuriye laascaanood madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddi ku meel gaar ah u saaray dadka laga soo musaafuriye magaalada laascaanood ee gobolka Sool qoraalka soo baxay xafiiska madaxweynaha Laftagareen ayaa waxaa lagu sheegay in gudigan ay raadi doonaan haantida dadka laga soo musaafiriyay magaalada Laascaanood kaasi oo ah mid baalmarsan diinta iyo hanaanka dhaqanka dadnimada Soomaaliyeed meel dhacna ku ah xuquuqda aadanaha ee caalamiga oo ay ku kacday Soomaaliland war saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska Laftagareen ayaa ugu horeen lagu yiri markuu tixgeliyay hab dhaqanka aan wanaagsanayn ay Soomaaliland kula dhaqantay muwaadiniinta Koonfur Galbeed ee ku sugan Laascaanood iyo in guddigu saameyn doono gurmad iyo dib u dejin dadka la soo barakiciyay ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu magacaabay xubnaha guddiga oo kala akow Maxamed Abuukar Cabdi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Koonfur Galbeed guddoomiye ayaa loo magacaabay Labo Axmed Madoobe Nuuno wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Koonfur Galbeed waa xubin ka mid ah guddiga saddex Maxamed Cusmaan Haaji wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed afar wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed shan Cabdi Nasir Cabdi Aruush wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta iyo masiibooyinka Koonfur Galbeed dhammaantoodna waxay xubno ka yihiin guddigaasi oo magacaabo Laftagareen Soomaaliland ayaa muddo saddex maalmood oo xiriir ah waxa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka soo musaafurineysay in ka
badan 2,000 oo qof kuwaasi oo deegaan ahaan ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed waxana falkaasi ka arooday inta badan shacabka Soomaaliyeed gudahaana daawadayaal wanaagaynta warkii oo aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka fadlan aad aanu cusubtiin ugu soo biiro subscribe sare janaalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada afar iyo labaatan gaza janaalkan ku baahino aragtidiina halkoosan ugu reebo muuqaalka share gareeya laakiin waa inuu muhiim daawadayaal wanaagsan tiin daawashada yala socodka warka janaalka dabagalka wararka.